waan markala saaxiibyaal wargelin muhiim ah dhammaan waxaan ku wargelinayaa muslimiinta oo idil gaar ahaan asxaabta ismaaciilis program inaan bilaabi doono barnaamij cusub sida caadiga waxaad iga barateen inaan idiin soo gudbiyo barnaamijyada ku saabsan tiknoolojiyadda okay dhib malahan idinkoo taa og haddaba waxaan rabaa inaan idiin sheego maadaama bishii barakeysneed ee ramadaan ay timid inaan bilaabi doono barnaamij cusub oo loo yaqaano fursada ramadaanka barnaamijkani wuxuu ka duwan yahay waxyaalihii kale aad soo arki jirteen waa barnaamij awood kuu siinaya inta aad sooman tahay ama inta lagu guda jiro bisha barakeysan ee ramadaan fursadaha ku jira inaad ogaato adigu gurigaaga joogo ayaad ogaan doontaa baran doontaana fursadaha ku aasan bisha barakeysan ee ramadaan aan kugu dareen barnaamijkan cusub waxaa magac ahaan loo yaqaanaa ama aan u bixiyay fursada ramadaanka waxaa dabi doona ama tabiye ka noqon doona sheekh cabdidaahir oo runtii waqti badan iyo energy badan geliya marka xigta waxaan idinka codsanayaa runtii inaad fidiwan sheergaraysaan maadaama fariintan idin soo gaartay ujeedka barnaamijkan u bilaabay waxa ay tahay maadaama dad badan ay ku xiran yihiin bejka ama barnaamijka ismaaciilis program bishii barakeysneed ee ramadaanna ay fursad u heleen dad badan oo daawanaya in runtii ay ka faa'iidaystaan barnaamijka fursada ramadaanka waxaan soo dhigi doonaa habeen kasto habeen dhaaf ah tusaale kale caawo kale haddaan soo dhigo habeenka xiga maan habeen ku sii xiga ayaan soo dhigi doonaa waa habeen dhaaf barnaamijka fursada ramadaanka waxaan soo dhigi doonaa waa madka afurto ha ka walwalin markaad afurto ayaan soo dhigi doonaa waxyaalaha aad ku baranaysan waxaa ka mid a sunnadii ka sugnaatay suubanaheena naxariis iyo nabadgelyo korkiisa haatee iyo waxyaalo badan oo fursado ah oo runtii qof kasta oo muslim ah laga baahan yahay inuu ka faa'iidaysto waxaan mar kale idinka codsanayaa inaad ogeysiiskan gaarsiisaan qof kasta ama walaalkaa muslimka ah si uga faa'iidaysto haddaba maxay kula tahay adiga barnaamijka fursada ramadaanka barnaamijka fursada ramadaanka.